Baarlamaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ma ka badbaadi doonaan dhaqaale la'aanta ku dhacday baarlamaanka Jubaland. Dhowr dhacdo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aqalka sare ayaynu gorfayntan ku eegi doonaa. Diiradana waxa aan saari doonaa sida madaxda dowlad goboleedyadu ay u doonayaan inay soo baxaan sanatarro iyagu ay la ku leeyihiin saameynta ugu faraha badan. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya waxa ay toddobaadkan bilaabeen soo saaridda magacyada musharaxiinta aqalka sare oo tira ahaan ka kooban 54 senator, laakiin ay ku tartamayaan tiro ka badan 120 xubnood, maadaama kursi kasta ugu yaraan lagu qorayo tirada musharaxiinta ee u dhaxaysa 2 ilaa 4 musharax, waana meelaha ugu badan ee ay dooduhu harayn doonaan iyo tartanka culusi. Baarlamaanka Jubaland ayaa macalin u noqday baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada, waana halka lagu iba furay doorashada iyo tartanka xubnaha aqalka sare 4 ka mid ah. Sida ay noo cadeeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubaland, 4 kursi ee ilaa hadda la shaaciyey ma jira mid lacag badan oo sidii ay filayeen lagu kala baxay, balse taas beddelkeeda waxa ay la kulmeen inay qaataan qadar yar oo kooban, taasoo aan xataa dhammayn shidaalkooda maalinlaha ahaa iyo filashadii ay muddada bilooyinka ammaanka ku hayeen ayay leeyihiin mudanayaasha qaarkood. Baarlamaanka Jubaland oo tusaale ahaan marka laga hadlayo lala barbardhigan baarlamaanada kelelada Itoobiya oo jooga xilligii TPLF ay talada haysay, waxaa lagu tiriyaa mid aan haba yaraatee wax shaqo ah qaban, sidaa oo kalena aqbala dalabyada uga yimaada madaxtooyada uun, haddana aan badhisnayn. Waxa uu sanadkan doorashadu u noqotay midii ugu liidatay, halka sanadkii 2016 ay dhaqaaq lacageed oo kooban ka heleen kuraasta aqalka sare oo xilligaasi ku cusbayd. Qayladhaanta ka soo yeertay xildhibaanada Jubaland waxa ay durba gaartay dhiggooda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, waxayna u direen fariin ah inaysan waxba ka faa'iidin soo saaridda sanatarrada ay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin, ayna u diyaar garoobaan 2 marxaladood midid tan ku dhacday inay la arkaan ama inay noqdaan kuwo ka madax bannaan madaxtooyada damacooda. Sida muuqata, xildhibaanada Puntland iyo Galmudug ayaa noqon doona kuwa ugu dhaqaalaha badan ee uu ku baxo soo saaridda sanatarku, gaar ahaana baarlamaanka Puntland sanadkii 2016 waxaa la tiriyaa inay qaateen lacag fara badan oo qaarkeed musharaxiinta aqalka sare u taagnaa ay ugu magac dareen howlgalka baarlamaanka iyo sooryo guddoonkii xilligaasi ay qayb ka ahaayeen. Xubnaha xilligaasi lacagaha badan ku soo baxay waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ahaa ra'iisul wasaare iyo musharax madaxweyne, Bootaan Barre Samatar oo ahaa ganacsade aan aqoon badan xagga siyaasadda looga lahayn, Mahdi Daahir Sheekh Nuur oo isna ahaa ganacsade laakiin saaxiib iyo waday dhow la ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynihii xilligaas, Senator Zuciido iyo 2 xubnood oo kale. Haddana mar kale waxaa la filayaa in baarlamaanka garowga ay u sii diyaar garoobeen inay faragelin dhaqaale sameeyaan oo xataa ay saameyn ku yeeshaan kuraasta aqalka sare. Sida ay tilmaamayaan ilo xoogaala baarlamaanka Puntland ee hadda jooga ayaa ah kan ugu xasaradaha badnaa iyo mooshinada danabaysan, kuwaas oo ay lacaga badan ka sameeyeen muddada ay kuraasta joogeen, gaar ahaana rididdii guddoonkii koowaad, doorashadii afhayeenka cusub, cayrintii 8 xildhibaan iyo madaxtooyada oo aad isaga laaluushtay muddooyinkii hore maadaama dagaal siyaasadeed ay kula jirtay Fiinla Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland waxa ay noo sheegeen inay fahamsan yihiin qorshaha liiska madaxtooyada garowga uga soo wajahan oo ah in kursi kasta lagu soo qoro shakhsiyaas aysan madaxtooyadu dhib u arkayn hadba kii u soo baxa, taas oo baarlamaanka qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynadani ay tahay cashar cusub oo bilaabayo, aysan faham buuxa ka haystaan oo ay kala saari doonaan xubnahaas. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood durba waxa ay bilaabeen dalabyada ah in lasoo horumariyo kuraasta ay ku fadhiisanayaan siyaasiyiinta waaweyn ee la og yahay ee Puntland, kuwaas oo ay doonayaan in horey la keeno maalinta koowaad ee doorashada ayna ku jaangooyaan doorashada kuraasta dambe oo ay tusaan madaxtooyada iyo doonista xubnahaasi nooca ay tahay arrinta baarlamaanku. Fiinla Soomaaliya iyo midowga musharaxiintu weli waxa ay u muuqdaan inay dhaha ka daawanayaan
dacdooyinka aqalka sare ee dowlad goboleedyada ka xiimaya. Waxaana qaar ka mid ah laga soo wariyay inaysan dhaqaale ku bixin doonin sanatarada yaalla Puntland iyo Jubaland, oo durba ay ka muujiyeen walaac ah in codadkoodu ay meel u yaallaan Siciidan iyo Axmed Madobe. Labada dhinac ee midowga iyo Fiinla Soomaaliya, meelaha adag ee ay ku dagaalami doonaan waa dowlad goboleedyada saddexda ah: Durba, Koonfur Galbeed oo la rumaysan yahay in Farmaajo xirmaysan doono, Hirshabeelle iyo Galmudugna uu saameyn ku leeyahay guddoonka baarlamaanka oo aysan sahal noqon doonin in lagu jiro si fudud, waa goobaha ugu badan ee loolanka ugu xasaasisan uu ku dhex mari doono musharaxiinta qaarkood iyo fiilada. Hadda waxaa bilowday wax u muuqda run ahaanshaha loolan siyaasadeed oo doorashada Soomaaliya ah, laakiin 30 maalmood ee soo socda waxa ay iftiimin doontaa ugu yaraan shakhsiyaadka loolanka madaxweynenimadu dhabta ka yahay. Xubno badan oo ayaamihii Februari, Abriil iyo May aad u hadal badnaa marka ay joogtay shirarka jaraa'id iyo kulamada musharaxiinta ayaa toddobaadyadan si hoose u shiiqay. Qaarkood Durba waxaa laga soo warinayaa walaaca ay ka qabaan hannaanka ay wax ku socdaan oo aysan ku faraxsanayn, lagana yaabee inaad dhowaan maqalno war saxaafadeedyo ka digaya bixinta lacagaha danabaysan iyo in musharaxiintu ay ku gorgortamaan arrintaasi. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keeno xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.